السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول مصطفى عبد الرحمن تنال كنا داوان سنة وديتي مصطفى سلام كبعد ما تبرنامج كأني قد برنامج ده هرو كدوي لكن أنت أنا برنامج كأن أقول الكلين وحرب أنا إني شيء قا هرت أدب ما هسنتي لما أنت يوتيوب كي يكبرن أنت هرو كتوقت أنت أصب أو حدا تمين وحان لي أدب ما هسنتي سود وهذا كعمر فرق سود وهذا هل كان وحياة بدن أيات كلكم مثلا وحياة بدن وكفائدة سان وأنا إني كفائدة دورة إن شاء الله sidoo kale masha Allah aad waxa ugu faraxsanahay youtube kayga maanta in la aqbalay oo adiga almost waxa ka soo wareegtay bil ba ka soo wareegtay aqbalada youtube kayga la soo aqbalay inkastoo in muddo waxyaalo badan ee youtube kayga la xanibay oo you know youtube ka marka aragtina youtube leey noqotid waxyaalo badan ayaa lagaaga baahay shuruudiy badan ayaa lagaaga baahay marka ee inkastoo waxyaalihi dhamaan aan maanta kulli aan soo dhaafay jarantarteeda soo dhaafay jarantartaasna maanta dee yaa isoo gaarsiiyay idinkuba isoo gaarsiiyay dhamaan inta youtube kayga ku xiran ee intaas kadib maanta barnaamijka anigu wado barnaamijyada hore uu ka duwan yahay maanta barnaamijka anigu wado wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhaho instagram verification ee instagramka sida loo dalbado calaamada boom calaamada tiktok ama calaamada blueg ah ee sidoo kale waxaan ka soo hadlay facebook sida loo dalbado ee linkiga hoos ayaan ku soo gelinayaa waad arki doontaan waad daawan kartaa qofka u baahan inuu facebook calaamada blueg dalbado steebyada qaabka loo dalbado horaa uga soo hadlay ee sidoo kale waxaan ka soo hadlay snapchatka loogada sida loo sameysto ee loogada goobinta marka insha Allah waxaa jira barnaamijyo badan aan soo wado software-ada editing-ka waxyaalaha badan laakiin maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sida instagram-ka loo dalbado calaamada blueg-ka ee sababta ay u kaliftay inaan barnaamijkan ka hadlano waxa waaye waxaa jiray dhalinyaro badan oo instagram leh iyo dhalinyaro badan oo facebook-ga igala socota iyo dhalinyaro badan oo si live ah si toos ah ii soo wacay oo magac kale dhanka bulshada ma rabo inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel ma rabo inaan dhaho laakiin magac kale dhanka bulshada ayaa waxay ugu dhaheen mustafow qaabkee loo dalbadaa calaamada blueg-ka maadaama aan haysano dad badan oo ku xiran yahay instagram-keena marka waxaan go'aansaday intaan hal ugu sheegi lahaa inaan video soo duubo oon video-gaas complete uga hadlo qaabka instagram-ka loo dalbado marka intaanan u gudagelin waxaan rabaa inaan ii sheego shuruudaha la iska rabo instagram okay instagram horta waxyaalo badan baa jira waxaa laga yaabaa qof haysta ha u maleen adoo haysdhihin dad badan kuguma xirna snapchatka amin instagramkaaga kasoo qaad waxaa haysata 1000 followers oo ku follow garay hasdhihin 1000 baa haysata cid verification kuma siinsa ama cid verify kama dhigayso kuma xirna instagramku ayakaa shuruuda gooniya leh marka instagramku markaad dalbanaysid horta number 1 waxaa laga rabaa inaad haysatid waxa la dhaho ID ama government ID ha noqoto ama passport ha noqoto ama kole wax magacaaga saxda uu ku qoran yahay ayaa loo baahan yahay ee ama ha noqoto sida kasoo qaad electric bill sida korontada rasiidada lagugu soo dira adu waxaa la rabaa wax magacaaga saxda uu ku qoran yahay oo sida saxda ee midda kale instagramka markaad dalbanaysid ee number 1 waa inaad soo saxdaa agekaaga ee because ID-gaaga aad gelisid iyo waxaa laga rabaa instagramkaaga inay isku mid ahaadaan magacaaga instagramkaaga oo bixin kartaa naynaas oo la bixi kartaa ana hadda waxa igu qoray instagramkay waad arki doontiin DJ Musta Family marka laakiin waxa hartaad oo la bixi kartaa laakiin markaad dalbanaysid magacaaga lagu yaqaano iyo magaca ID-gaaga iyo instagramkaaga agekaaga da'daada saxda wax walba kulli waa inaad ku qortaa marka intaas markaad samaysid kabacdi ayaan xarabnaa insha Allah ana hal inii tusi doona maxaynaan gaaladu bear with me bay dhahaan mogta waa ila soco halaal ana inii tusi doona marka kana raali hal haddaan maqashaan wax noos ama cod oo backgroundka because microphone-ka ma haysto microphone-ka ma wato maanta marka insha Allah waa kasoo tegay marka kabacdi waxaad samaynaysaa shuruudahaas markaad kasoo diyaarsatid oo maanta ID-gaaga ama baasaboorkaaga meel walba joog Soomaaliya joog Africa joog Europe joog Mareykan joog haddaad ID-gaaga ama baasaboorkaaga wuxuun haysatid oo magacaaga ku qoran yahay you good to go okay intaas oo dhan markaad kasoo gudubtid kabacdi waxaan u gudagelinaa qaabka loo dalbado waa easy waa simple shuruudaha kuma xirna qof haysta
kasoo qaad 600k followers iyo kuma xirna qof haysta 1000k. waxaa arkaysaa dad haysta 200 ama 300 oo verified ah, calaamada blueka loo saaray. Marka insha allah qaabka loo dalbado hadda ayaan gudagelinaa bixiya. Intaan horta u gudagelin barnaamijka, mid kale iniga ilaaw. Number 1, markaad rabto inaad Instagramkaaga firfaar ka dhigatid, horta hore badanaa computer waa isku dayay computer inaad ka sameeyo, laakiin computer lagama isticmaali karo. Waxaan ka isticmaalayaa telefoon. Telefoonka it's very easy, why simple why. Telefoonku wax badan ma kugu xujeeyo, telefoonka ayaa aad ugu fudud. Marka telefoon ayaa ka isticmaali lahaa, isku dayay computer, computerkaaga ma shaqeynayo totally 100%. Anaa isku dayay computer, waa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo laakiin aniga uu ii shaqeyn waayo. Marka insha allah hadda ayaan barnaamijkeena gudagelinaa. Waxaan sameynaynaa marka koowaad Instagramka ayaa soo kicinaynaa. Instagramka markaan soo kiciyey, waxaan ku dhufanayaa, waxaan gelayaa bejkayga gudaha. ani hadda waa aragtaan calaamad tig waxba iima saarna, Instagramkayga wax ii saaran maleh. Kabacdi waxaan sameynayaa meesha geeska cornerka oo saddexda fara ku qoranta ayaa ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, kabacdi waxaan ku dhufanayaa seerinka. Seerinka markaan ku dhufto, hoos ayaan u daadegayaa. Hoos markaan u daadego, waxaan aadayaa meesha ku qoranta account. Accountka ayaan ku dhufanayaa, hoos baan u daadegayaa. Hoos markaan u daadego accountka, maxaa ku qoran halkan? Request verification. Hoos markaad usii daadegtid, waxaa arkaysaa meel ay ku qoranta original photo, seller data, request verification, post. Waxaan ku dhufanayaa aniga request verification. Ku dhuftay, wuu wareegaya, wuu isoo baxay. Waad aragtaan, wuu isoo baxay. Markuu isoo baxay, kor waxaa ku qoran apply for Instagram verification. Waad akhrinaysaa qoraaladaas. Kabacdi inta maxaa ku qoran username, magacaaga ma bedeli karta username-kaaga. Already waad diyaarsan yahay. Okay, hoos waxaa ku qoraysaa full name-kaaga, magacaaga saddexan. Hadda waxaan ku qorayaa Mustafa Abdi Rahman. Okay, magacaaga saddexan aan ku qoray. Magacaaga waa first name iyo last name-ka, waa Mustafa iyo Cabdiraxmaan. Okay, magaca la ii yaqaano known as Nainasa leedahay, fanaan baa tahay kasoo qaad, ama waxaad tahay youtuber baa tahay, ama adigu Nainas baa leedahay, ama Nainas dada lahayn waa ka gudbaysaa. Okay, Nainasta qofka waxaa loo yaqaana kasoo qaad. Markuu fanaanka yaa kasoo qaad, waxaan dhihi karaa Sultan Seraar, soomaan. Waxaa laga yaabaa in magac kale loo yaqaano Sultan Guhaad something. Saag, marka waxaad gelinaysaa waxaa lagu yaqaana, ani waxaa la yaqaanaa DJ Mustafa. DJ Mustafa geliyo, waad aragtaan. Okay, waxaa lagu yiri halka category. Category waxaa waaye waxaad choose garaysanaysaa waxaad tahay, waxaad ama waxaad samaysid kasoo qaado kale. Okay, category waa ku dhuftay. Hoos news and media, haddaa tahay u shaqeysay dadka newska ama media. Sports haddaa tahay. Government haddaa tahay qof oo political ama governmentiga. Music waxaa laga musician haddaa tahay. Fashion, qofka fashionka qaabilsan haddaa tahay. Okay, entertainment haddaa tahay qof entertainment oo waxyaalaha entertainment. Blogger oo influencer haddaa tahay. Business brand organization haddaa business leedahay ama brand leedahay ama organization leedahay. Other, waxaa tahay haddaysa halkaa ku jira other baskareysa. Hadda aniga waxaan aadayaa yacni tusaale waaye, ama waa lii ogolaan karaa Instagramka ama liima ogolaan karo. Okay, music ayaan aaday. Music marka aaday, hoos ayaa usoo degaysaa. Hoos maxaa ku qoran? Please attach photo of your ID. Waxaa ku qoran, waxaa kusoo attach karaysaa. Attach macnaha waxaad halkaas soo gelisaa ID-gaaga, fotodaada. Marka hoos waxaa ku qoran requirement-iga waxa la iska rabo. Requirement-iga waxaa la iska rabaa waa government ID, dowlad ID-geeda haduu yahay. Haddaa passport haysatid, haddaa haysatid shahaadada dhalashada, waa hore waxa inoogu sheega waayo. Waa inaad haysataa wax magacaaga ku saleysan. Wax magacaaga ku saleysan waa inaad haysataa oo magacaaga ku qoran yahay. Okay, marka ani waxaan sameynayaa, waxaan choose garaysanayaa file. Photo library aadiya. Click baan siinayaa. Waxaan soo choose garaysanayaa ID-gayga, driver license-kayga. Dan baan dhahayaa. Okay, ID-gayga waa soo choose garaystay. Okay, waxaan dhahayaa kabacdi markaa intaas oo dhan soo dhameeyo, send. Send by wonder. Maxaa ku qoran? We will let you know once we have reviewed your request. Waxaa dhahay waan ku soo sheegaynaa markaan eegno kabacdi request for verified page-kaaga.
waxaan ku soo waxaan review gareynaa waa eegaynaa waayo waxaan eegaynaa codsiga aad soo codsatay in calaamada badge-ka lagu siiyo ama calaamada blue-ga oo TikTok lagu siiyo ayaan eegaynaa kabacdi waxay sameynayaan way ku eegayaan markay ku eegaan waxaa dhici karta inay ku qaadato bil inay ku qaadato 24 hours waxaa dhici karta inay ku qaadato saacad gudaheed waxaa dhici karta inay durba ku soo jawaabaan waxaa dhici karta inay ku siiyaan mataqaanaa ka soo qaad ee kaa aamusaanba aysan muddo kugu qaadato marka qofba si waayo marba si waa lagugu soo jawaabayaa haddii bil qaadato waa iska suganaysaa haddii isla markii lagu soo jawaabo waa arkaysaa waxaa lagu dhahayaa jawaabaha markaa waxaa ka mid a ama in lagu abruuf karayo ama inay ku dhahaan okay waxaan kaaga baahannahay waxyaalo badanaan kaaga baahanahay ama inay ku dhahaan okay requirementiga kamaada soo bixin waxaad soo codsataa soddon beri kabacdi marka waxaad samaynaysaa waxaad codsanaysaa soddon beri kabacdi ayaad codsanaysaa marka waad aragtaan aniga allahu aclam in laiga ogolaan doono iyo in laiga soo aqbali doono horena saa inaygu sheegay aniga instagramkayga waxaan haystaa wax gaarayo 1500 qof ayaan haystaa marka kuma xirna dadka ku fologaraya insha allah sidoo kale barnaamijkan barnaamijka ku xiga wuxuu noqon doonaa waxaan ka hadli doonaa softwareka qaabka fiidiyoyaasha loo edit gareeyo ayaan ka hadli doonaa insha allah barnaamijyo badan ayaan soo wadaa oo ku saabsan qaabka waxyaalaha loo sameeyo how macnaha how waxa waaye how to sida waxaan loo sameeyo sida waxaan loo yeelo sida waxaan lagu hagaajiyo sida waxaan loo isticmaalo marka insha allah barnaamijyaasa dhan baan ka hadli doonaa fadlan haddaad nagu cusub tahay soo dhowow hadda nagu soo biirtana fadlan ha ilaawin subscribe don't forget to subscribe subscribe-ka noo saar like-ta iyo sheertana waa muhiim asxaabtaadana la wadaag aad baa ini wada salaamaya dhammaantiin salaam qiimo leh.